Firstly, welcome to the Dalsan TV. I want to ask you a few questions. Are you ready for that? Yes, my name is Wani. طبعا ها مقعي وواني وحانهي وكيل كشرقدة إيشو. What do you think about participation in the investment Puntland conference? سيدي ورقتا إنك كقيب كشير كمال كشيغة Puntland. Participation is good because it aad bi ugu naagsan tahay in aan ka soo qayb galay shirweynaha waayo waxa lagu soo bandhigay faa'iidada istaraatiijiyadeed ee ay Puntland ku leedahay mandaqada Afrika oo u badan wadamo aan lahayn bado sidaa darteed Puntland waxay leedahay ganacsiyo la dhoofin karo ama ba koo wax la soo digid ah inkastoo markasta ay iman karaan caqabado u baahan in wax laga qabto sida muuqata caqabadaha ayaa maalgashadayaashu wax ka qaban karaan iyagoo caawinaya ganacsatada maxalliga ah inay gacan ku siiyaan kobocooda oo ay maalgashadaan shirkadaha ganacsiga ee maxalliga ah iyo wax soo saarka waddanka. Okay, what's your company representing here? Yes, I am a representative from Ichio company. Waxaan shirweynaha ku matalayaa shirkadda Ichio oo ah shirkad Shiineysa isla markaana degan magaalada Garoowe. Shirkaddu waxay ka shaqeysaa dhowr qaybood oo ay ugu weyn yihiin dhismaha, qaybta tamarta, bangiyada iyo qaybo kale. Laakiin inta ayaa hadda ugu weyn. Shirkaddu waxay siisaa madal ay ganacsiyada maxalliga ah ay hoos ugu dhigaan kharashaadkooda markay gudaha ka shaqeynayaan. Sidoo kale waxaa iminka bilaabanaya wax soo saar agabyo si fudud waddanka gudihiisa loogu samayn doono. Aad bay muhiim inoogu tahay sababtoo ah qaar ka mid ah bangiyada ay sameeyaan maalgashadayaasha ayaa laga yaabaa inaysan garanayn cimilada gobolka iyo sida loo maareeyo maalgashiyada. Shirkan ayaa runtii leh dhowr gogoldhig oo xiiso leh. Dabcan waxaa ka mid ah beeyada oo ay caan ku tahay Puntland iyo wax soo saarka beeraha. What do you think about participation in the investment Puntland conference? Maxaa ku xiiso galiyay intii aad ku sugnayd shirka maalgashiga Puntland? It's pretty good. It's my first time. Oh, this is my second time to join this meeting. Yeah, okay. It's pretty good. What interested you and what you like while you were there? Maxaa ku xiiso galiyay oo ku soo jeetay intii uu shirku socday? I like this meeting. Organize a lot of merchants, enterprise, entrepreneurs, meet each other and introduce each other. Then let's get them freely connected. Waa markii labaad oo aan ka qayb galay shirka maalgashiga Puntland. Waa fursad kale in mar kale aan ka mid noqdo ganacsatada lagu casuumay shirka. Muhiimad ballaaran ayay ii leedahay sababtoo ah waxaan ka helay fursad aan ku barto ganacsato kala duwan iyo khibrad aan ka helay inaan ku horumariyo shaqadayda. Aad baan uga helay sida shirka loo abaabulay iyo qaabka ay ganacsatadu u soo bandhigeen ganacsiyadooda kala duwan. Runtii waxa uu ahaa shir muhiim ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay midoobaan oo isku duubnaadaan. Haddii dadku isku duubnaadaan, way guuleysanayaan. Magacaygu waa Wiyu. Waxaan ka socdaa shirkadda Hechu qaybteeda Garoowe oo qaabilsan dhismayaasha guryaha, solar energy, iyo arrimaha bankiyada. Waxa ay xiiso geliyay sida loo doonayo in loo horumariyo kobaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba tartan ay ganacsato ku soo bandhigeen meesha. Annaga shirkaddeennu waxay qabataa adeegyo kala duwan oo bulshadu u baahan tahay, waxaana meesha ku soo bandhignay adeegyadaas. Waxaan leeyahay ganacsatada rabta inay wax maalgashato imaada Puntland oo ka sameeya maalgashiyo kala duwan. Factories grow up. Two, two, two.